ahli jeeb ku jire gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa ka soo horjeestay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuuna soo bandhigay lix qodob oo uu gebi ahaanba Farmaajo ka diiday xilligiisii, isla markaana aan la oran karin Farmaajo ayaad jeebka ugu jirtay oo cuntada aad u karin jirtay. Maxay yihiin lixdaas qodob? Maxayse isku qabteen Cali jeeb ku jire iyo weliba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore ee Soomaaliya? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay xiddiga YouTube nagu soo biir, ayaan ku leeyahay subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto naga ilaabin. Horaan, haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka gruubyada WhatsApp-ka iyo Facebook inaad ku sii share garayso ayaan ka rajaynayaa. Aynu ka horeyne Cali Cabdi Wardheere Cali Yare, gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo xafiiskan yimid markii Farmaajo xafiiska uu joogay, ayaa waxa uu soo hadal qaaday isaga iyo Farmaajo oo mar isqabtay, isla markaana lix qodob uu Farmaajo gabi ahaanba ka diiday. Laakiin dadka aysan ogeyn uu sheegay in Farmaajo ay u aaminsanaayeen inuu yahay nin jeebka ugu jira. Cali Cabdi Wardheere Cali Yare ayaa waxa uu sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si toos ah isku qabteen markii uu tallaabooyinka noocaas oo kale ah qaaday. Qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebook ayuu ku yiri, inaad ku dhiirato sheegista qaladka maamulka aad ka tirsan tahay adiga oo u sheegista ka soo bilaabaya ku sixidda shaqada dhexdeeda una soo gudbinaya bulshadii loo adeegayay, dhankayga ma ahan wax ku cusub oo ka bilaabanaya maamulka madaxweyne Xasan Sheekh. Tusaalooyinka hoose waa lix qaybood oo waaweyn oo intiina xog ogaalka ahay ay ka warqabaan inaan si aan qarsooneyn uga diiday dowladdii madaxweyne Farmaajo, sida A qadiyadii gudoomiye Jawaari, B dhacdadii guriga xisbiga Wadajir, C banaanbaxyadii waaweynaa ee 2022 looga diiday bandowga baadilka ahaa ee Muqdisho lagu soo rogay, kacdoonkaas oo markii dambe gaaray in sawirrada madaxweynaha la soo rido, D doorashadii madaxweynenimo ee Puntland, E dagaalkii Gurceel ee Ahlu Sunna, iyo F oo ah qaar kale oo badan oo uu sheegay in uu Farmaajo isagu ay isku qabteen. Haddaba, dhaqanka qof isku kalsoon ma ahan in adiga oo mas-uuliyad u haya bulsho daruuf ku soo jirtay nusqarni ka badan inaad u sacbatunto waddo ku dhammaata boob iyo burbur adiga oo eeganaya mansab muddo gaaban jiraya. Waa dhab in maamulkii toosan lala shaqeeyo haddii uu yahay maamul ka ganacsanaya dhiigga dadka tabarta yar hantidooda boobaya. Waa inaad markaas damiirkaaga uu ku faraa inaad ugu yaraan u digto shacabka mas-uuliyadda ka saaran aad iska riddo oo adigu kaa saaran. Waa muhiim inaad qofka xilka haya uu naftiisa baro. Waa muhiim in qofka xilka haya uu naftiisa baro inuu mas-uuliyadda uu hayo shacabka uu u hayo. Waa muhiim in qofka xilka haya uu naftiisa baro inuu mas-uuliyadda u hayo shacabka. Xuquuqda uu qaatana ay iyagu leeyihiin ee aan shaqsi isaga madax u ah aanu jeebkiisa kaasiin oo aadan ahayn ruux ka shaqeeya shirkadaha ganacsi raadadka madaxweynuhuna ay ku yaalaan. Doqontu yaan lagaaga darin bay u dareen la'dahay. Ragse waa kii runta wajaha dhiirada kana libin keena sidii horay u dhacday bilowgii sanadkii lixaad ee la soo dhaafay. Haddaba, fariinta uu soo gudbiyey Cali Yare Cali dadku siyaabo kala duwan ayay u qaateen. Qofba dhinac ayuu la aaday. Qaar baa yiri waxaad ahayd mucaarad qarsoon oo Farmaajo la joogay laakiin la shaqaynayay golihii midowgii musharaxiinta, isla markaana Farmaajo u sheegayay wax kasta oo been ah. Qaarna waxay yiraahdeen Cali Yare Cali waxaad tahay nin wadani ah, Cali Yare Cali waxaad tahay ninkii Farmaajo aad ula soo shaqeeyey, xilka aad timidna waxaad ku timid dadaal iyo qaranka inaad jeceshahay oo uu ku arkay Farmaajo.
qadiyadii gudoomiye jawaari markaan eegno gudoomiye jawaari xilka ayaa laga tuuray kadib markii farmaajo uu arkay nin diidan in dowladnimada hore ay u socoto waa tii la keenay mursal haddii aad qabto in jawaari uu waddo saxan ku joogay ayay yiraahdeen taageerayaasha xasan sheekh maxamuud markaasi maxaad idaacadaha u imaan weysay oo aad u dhihi weysay farmaajo wuu khaldan yahay ee isaga miyaa ridi kara odaygan waayeelka ee sharciga yaqaana dhacdadii guriga xisbiga wadajir waxay ka mid ahayd waxyaabihii ugu waaweynaa ee dowladda madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo lagu haystay maxaad idaacadaha uga sheegi weyday banaanbaxyadii waaweynaa ee 2020-kii ka dhacay muqdisho ee bandowga looga soo horjeeday ee dad soomaaliyeed ay ku dhinteen maxaad idaacadaha uga sheegi weysay farmaajo ayaa qaldan waatan hadda aad leedahay farmaajo ayaan kaga soo horjeeday arrinta doorashada madaxweynenimo ee puntland xilliga ay dhacday adigu maxaad si toos u dhihi weysay farmaajo faragelinta ka daa puntland haddiiba faragelin uu ku hayo gurceel wixii ka dhacay farmaajo ayaa lagu eedeenayay adigu eedaada maxaad bannaanka ugu soo saari weysay oo aad u dhihi weysay farmaajo dhiigga reer gurceel inaad daadiso kuguma taageersanin waxaana inta badan dadku ay yidhaahdeen waxaad ahayd nin mucaarada oo isqarinaya laakiin aan ku dhiiran karin in si toosa madaxweynihii shaqada keenay uu u yidhaahdo madaxweyne ka joog taageerayaasha damu jadiid hadda waxay leeyihiin waxaa noo caddaatay in caliyare cali uusan caqli badan lahayn caliyare cali markii ay soo dhowaatay xilka qaadistiisa miyuu leeyahay farmaajo ayaan mucaarad ku ahaa mise howl kale ayaa u soo baxday lamooga haddaba ogow caliyare cali waxa uu ka mid yahay jamaahiirta sida weyn ay ugu tashato nabad iyo nolol islamarkaana saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo caliyare cali ayaa sidoo kale wuxuu dhaliilay khudbad ooyin u muuqatay oo uu jeediyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud khudbaddaasi oo xasan sheekh maxamuud xitaa tacsi uusan ugu dirin dadkii soomaaliyeed ee lagu laayay hotel xayaad wuxuuna yidhi waa wax aad looga xumaado in madaxweynuhu uu halkan ka jeediyey muxaadaro taasi oo uu yidhi wax micnaha ma soo kordhinayso caliyare cali ayaa sidoo kale wuxuu ka faalooday xasan sheekh maxamuud oo laga rabay in laamaha ammaanka uu la xisaabtamo oo laga rabay in dagaal uusan ku dhawaaqin iyadoo aan la diyaargaroobin oo laga rabay in shacabka soomaaliyeed runta uu sheego uu meel kale la aaday xasan sheekh maxamuud khudbaddii uu jeediyey dad badan oo soomaaliyeed waxay u arkeen inay tahay khudbad xilligeedii aan la taagnayn islamarkaana xasan sheekh maxamuud dagaal oo uu mar walba ku dhawaaqayo ay ku dhimanayaan dad badan oo soomaaliyeed madaxda dowladdana ay ku dhex jiraan baabuur qufulan oo xitaa lagu ogaan karo meesha qarax uu ku duugan yahay iyo meesha kaleba marka baabuurtu ay socdaan dabcan waxaan anigu aad iyo aad ula yaabay sida xasan sheekh maxamuud arrintaas uu uga hadlay adigu sideed u aragtaa soo jeedinta uu sameeyey cali cabdi wardheere caliyare dadka qaarna ay u yaqaanaan cali jeeb ku jiray oo ah inuu mucaarad ku noqday farmaajo mar dhowr qodobna uu kaga soo horjeestay ma aaminsan tahay in maalinna uu mucaaraday caliyare madaxweynihii hore ee soomaaliya xabiibulmalaayiin maxamed cabdulaahi farmaajo qaybta commentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan mahadsanidiin.